سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون، ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله، لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمه، والله عليم حكيم. أيها الإخوة والعليال، موضوع ماشى ولعلهم مؤتمر كي يقصوا قرآن وحويه دروس وعبر أما عشر رؤية دروس يعبروين يدعدوين كصابسا قربها وحا إلى قماناتي إنان واحد كتل مامو دعدوين كاس أما شيكوين كاس ديب كبضان ومدى مدىنا قربها كوهايستا أدبو فربدينهين مركي أن دبو أجي مثلا وحكم ده درس كواد كلا ياع كل عي يكلا به سنانتا ومضى وقيسكي كليها
odagii meel joogo laga yaabo habartiina meel kale ilmihiina midba meel ama midba qaarad inuu joogo. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ama dhacdooyinka ama darsiyada iyo casharada qurbaha aynu ku arkayno burburka qoyska oo keligiisa odagii iyo xaaskiisii iyo caruurtii oo ay ku dhacdo kala tag iyagana ama furriin badan oo yimaada oo khaasatan qurbaha wax badan ka dhaca, taasoo keenta in reerkii uu burbur ku dhaco, ilmihii dhinac u dayacmaan, odagii dhinac, gabadhiina dhinac. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha yacni dhacdooyinka ama duruusta dhinaca ku saabsan tahriibka iyo socodka iyo arrimaha la xiriira oo inagu cusub intii qurbaha la soo galay, sheekooyin badan ay ka dhashaan, su-aalo badanna ka yimaadaan. Su-aashii shalay iigu dambeysay mar walbana dhacda oo arrimahaas yacni ku saabsan oo inagu soo kordhay intii qurba la tegay, marar badanna caadi iska noqotay siyaabo kala duwan oo istabamarina in dadkii laysu dhoofiyo, laysu xambaaro, loo tahriibo, layman loo raadiyo. Marka gabar baa waxay leedahay waddan qurbaha ka mid ah baan joogaa, yurubta ka mid ah, waan soo tahriibay. Tahriibkaasna hooyaday lacagaadu fara badan bay ku soo bixisay, wayna soo deymatay oo deyn ayay igu soo dhoofisay. Deyntaas badan ma wada bixin karo, lacagteedana ma hayo. Marka waxaan rabaa sheekhow inaan ku weydiiyo inay ii bannaan tahay, marka nin inaan ku keeno inuu yahay xaas ninkaygii oo kale mana qabo, ima qabo, laakiin waxaan ku keenayaa xaaskaygii inuu yahay ninkaygii, lacag badanna waan kula heshiinayaa. Lacagtaas marka ayaan rabaa deyntii inaan ku gudo hooyaday ay aniga isoo qaado igu soo dhoofisay oo tahriibka igu soo gelisay badaha inaan usoo jeexo. Marka ma ii bannaan tahay inaan ku bixiyo oo dan baa igu kalifaysa, ma haysto. Mana aha hal su-aal keliya, maalin walba dhacda. Dhanka ragga laftigooda wiil ayaa soo qoraya, saasoo kaleetu ku weydiinaya. Gabar baan rabaa inaan ku keeno inay tahay xaaskaygii, waxaana kula heshiinayaa masalan 10,000, 15,000 oo dollar, 20,000 oo dollar lacag ah. Lacagtaasu ma ii bannaan tahay, iyo waxyaalo la mid ah oo badan oo ka sii daran. Maalin dhaweyd meel baan waxaan u tegay muxaadaro, laba gabdhood baa istaajiyey. Waa meel aada u fog, waddan aada iyo aada dhulkeenni uga fog oo qurba ah. Waa dad wanaagsan oo insha allahu tacaala duruustay dhegaystaan, muxaadaraadkay dhegaystaan, khayrkay la socdaan, ama ha noqoto TV-yada ama YouTube-yada ama duruusta iyo casharada culimmada iyo dadka ka dhegaystaan, dad fiican weeye. Laakiin mid ka mid ah waxay leedahay masalan ilmahaygii iyo ninkaygii waan ka soo tegay, waana soo tahriibay, intaasoo waddan ayaa soo maray, intaasoo sano ayaana qurbo joogaa oo aan kala maqannahay. Wixii loo soo cararay ama la soo raadiyana waxaa dhici karta inaan la helin oo muddo dheer laftigeedu ay qaadato. Waxyaalahaas baa ka mid ah waxyaalaha inagu soo kordhay oo qurbaha dhacdooyinkiisa ugu faraha badan. Laga yaabe qofka babliga ah sida anigoo kale masalan, ama culimmada ila mid ah, ama ducaada,
maalintii inay ku soo baxdo dhowr boqol oo waraaqood inay ku soo dhacaan mushkilooyinka iyo dhacdooyinka ee argagaxaloho kala duwan. Waxaa ka mid ah masalan wadamada Latin America, wadan ka mid ah xabsiyadiisa niman dhalinyaro ah baa iiga soo qoray warqad, waxay leeyihiin xabsi baan ku jirnaa wadan tahriibka markaan ku jirnay ama nolol raadin ee dhulal badan waan soo marnay. Hadda wadan ka mid ah wadamadaas koonfurta qaaradan aan ku noolnahay ayaan ku jirnaa xabsigeeda, marka muddana waan ku jirnay. Meesha cuntada laga cuno bariiska waxaa la soo saarayaa doofaar, ma jiro hilib kale, lama soo saaro, doofaar baa la soo saaraa. Doofaarka marka bariiskiina uu dul saaran yahay, dadkiina waa loo wada keenaya si gaar ah, ayaa laguma siinayo. Marka bal isaga maba cunayno oo maaragtay waan ka maaranaa, afkayaga ma gelinayn. Laakiin bariiskii lagu soo walaaqay oo la soo saaray, intaasoo maalmood ayaan iska daynaynay oo yacni gaajo inaan u halaagsano ayaanu yacni khatar u nahay. Marka intaanu isaga iska riixino iyo waxyaalihii subagiisa ahaa ama sanuunadiisa dhinac isaga riixno, bariiskii uu taabtay markaa ama wax ka gaareen ma cuni karnaa, nafta ma ku celin karaynaa, ayay noqonaysaa. Waa dhacdooyin ka dhacaya qurbaha. Halkan waxaan yaalaa kitaab yar oo sheekooyin Soomaaliyeed oo dhab ah baa la yiraahdaa, banaanku yaalla, waad heli kartaan. Waxaa ku taala 18 qiso, 18 sheeko oo dhab ah, maaha sheekooyin aan ka qoray maskaxdayda iyo ka qoray maaha, waa wax nololah oo dhacay. Arrimaha waxaa ka mid ah dhalinyarta dhulkan qurbaha u soo baxday iyo waalidiintii yimi oo ka soo horreeyay, ismaandhaafkooda ayaa ka mid ah waxyaalaha qurbaha aynu ku arkayno oo duruusta iyo ama dhacdooyinka yaabka leh. Masalan gabadha waxay leedahay jaamacadda ayaa guurkaygii lagu xiray, macnaa guur bay gabadhu rabtaa, wiilkii ay munaasibka isu ahaayeen ama ay geyaanka isu ahaayeen Soomaaliga ahaa ay isfahmeen, way isheleen. Laakiin masalan qoyskii ay leeyihiin waa inaa jaamacadda dhammayso ka hor guur ma jiro. Amase mushkilooyin la mid ah oo reerka maaha ama reerkaanu isguursan jirnay maaha iyo arrimo la mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cajaa'ibka ah oo inagu soo kordhay oo qurbaha uu leeyahay, raggii xataa maaqaan in tiradoodu yaraatay, ma raggii baa yaraaday, dumarkii mararka qaarkood xataa inay raggii la kala baxaan oo gabar baa waxay leedahay masalan qiso halkan ku taalla, waa haddii aad kitaabka u baahataan waad ka bogan kartaan. Waxaan u bixiyey xeerada walaasha hagedin, xeerada walaasha hagedin, macnaa ninkan annaga waa horan isfahamsanayn, waa kala haddana waa kala dhunnay, kala yaacii aan idiin sheegayay midna wuxuu ka baxayo midna Afrika, midna Yurub, midna Ameerika, kadibna dib baa laysu helay mar dambe. Laakiin ninkii waa tashadayo gabar buu guursaday, reer buu leeyahay, caruur buu leeyahay, hadda laakiin jacaylkii cusbaaba haddana kulmay oo is arkay, jacaylkii qadiimka ahaa oo horay labadii qof oo horay u kulmay ee horay isu jeclaaba hadda kulmay. Marka ninkii wuxuu leeyahay gabadhaan ilmaha ii haysa waa loo tashanayaa, waa furaya iyada adaan ku jeclahay adiga aan isguursan. Marka
mana aha qiso kaliya qisooyinka noocyadaas mise u dhaca dariskiiba xataa ka dhex dhacaysa oo dhulkii dariska lagu ahaa. Waxaa ka mid ah qisooyinka yaabka leh gabarba qisadeeda waxaan u bixiyey mar kale iyo garoobnimo ma ku geli karaa. Nolosha adduunka waa imtixaan, sabar bay u baahan tahay, ma aha wax wada smooth ah oo wada macaan weligeed kuma socoto. Haddaan sabir iyo dulqaad iyo lala imaan, waxaa dhici karta in qofku uu ku wareero. Markaa gabadhaas masalan waxay tiri, waddankii baan deganaa, waa fiicnaa, reer baan lahaa, waxaa qurbaha iga soo tuuray yacni Masayr iyo ninkii hore oo aanu maaragtay iskara marnay, ilmaan wataa. Haddana dabcan waa qof dhalin yar, guur kale way u baahan tahay. Nin kale ayaa la isfahmay, guur ayay maaragtay ku heshiiyeen, waana isguursadeen. Markiina haddana ilmaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqay. Laakiin haddana ninkii labaad ma noqonayo sidii la rabay, waxyaala naaquska ah, ima soo guurin, magaaladii ma wada deganin, meel ma wada deganin, waxyaalaha ugu badan bay ka mid tahay oo lagu kala tago. Stateka uu degan yahay, state kale degan tahay, waddankan Yurub uu degan yahay, waddan kale degan tahay. Dhacdooyinka ugu badan oo qurbaha ka dhaca bay ka mid tahay qoyskana uu burburo, gabadhiina inuu ma soo guuri karto oo masalan uma iman karto, ninkiina uma soo guuri karo sababtu waxay tahay noqoto. Markaa waxay noqonaysaa in lagu kala tago sidii la rabay, lama helayo. Markaa mar kale haddana daryeel markay weydo, gabadhii waxay ku fikiraysaa inay haddana guurkaas ay ka baxdo oo mid kale raadiso. Laakiin haddana walwal baa dhanka kale wuxuu ka hayaa, iyada oo aan 30 gaarin, laba guur inay soo marto, laba ilmood oo kala duwanna oo kala aabba ah ay wadato, welina noloshii in badan u dhiman tahay, talow imise ay noqon doontaa socodka iyo safartaas. Marka mar kale iyo garoobnimo, miyaa xaal ku noqonaya, mase sabar bay u baahan tahay iyo deganaan iyo wixii Ilaahay ku siiyey in lagu sabro. Waxyaalaha ka mid ah waxyaalaha nagu soo kordhay oo qurbaha yaabka leh waxaa ka mid ah yacni ilmihii oo laga qaado waalidkood xanuunna aan la arki jirin, la aqoon jirin in lagu arko dhulka qurbaha, iyo ilmaha ku dhasha badanaaba. Dhinacyada kaleeto, xagga siyaasadda iyo xagga maaragtay xoolaha iyo lacagta iyo waxa la tacbo laftigeeda, dhinacyo badan baa ka bilaaban oo waxa ka mid ah masalan ribada oo la fududaystay waagi waddankeena inu joognay. Uma sahlanayn dadka ribada inay galaan ama ma fududayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aan kariimka ah uu ku sheegay oo waa xalallahu lbayca waxarama riba, ribada inuu xaaraantimeeyey. Laakiin xeelaha qurbaha haddaan ku arkayno guryo badanna ay la gubanayaan ribada weeye, ama guryaa lagu gadan, ama baabuur baa lagu gadan, ama tacliim baa lagu qaadan, ama waxyaalo kale ayaa lagu geli, iyaduna dhibaato iyo colaad ayay abuureysaa oo keenaysa. Ma wada aha qurbuhu wax wada xun, si aanan idinka fajicin, bal waxyaalo badan oo wanaagsan oo iyadana laga kasbaday way jiraan. Waxaa u siiyaday dadka Soomaalida ah awalan sumcad wanaagsan oo inay yihiin waddan kasta oo qurbaha la tago, badanaaba dadka ugu badan oo masaajidda camira, ama Maraykan tag, ama Ingiriis tag, ama Sweden tag, ama South Africa tag, ama Australia tag, meeshay doontaba ha noqotee, dadka ugu badan masaajidda cabinaya, buuxinaya qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdinaya, masaajidda imaamiya ka noqonaya, u kala qaybinaya ardaydii tujin lahayd dadka taraawixda, badanaaba waa dadka Soomaalida ah wey.
marka taas waa wax wada ايجابي وناكسن او بوزيتيف اه waxa kamida oo kale to yaani gabdhaha Soomaaliyeed iyo xijaabkooda naam xiyaala badan oo xeebaha wan leenahay laakiin dhanka kale wanaaga iyo xijaabka iyo gabadha Soomaalida ah inay dad badan ku daydeen masalan wadanka South Africa amaran tagay dad badan oo muslimiin ah naga soo horreeyay ba jira oo wadanka degana oo aan gabdhahoodu sida xijaab u qaadan jirin ama xijaabku ku yaraa aadna naadir ugu ahaa inay niqaab xirtaanna ayanba dhici jirin laakiin ma arko deelama oo isxiray marka gabdhaha Soomaaliyeed oo meesha tagay waxay u noqdeen tusaale kadibna waxaa soo baxday in gabdhaha Soomaaliyeed lagu daydo oo Ilaahay fadligiis iyaga ay noqdaan macallimiin ama dadka lagaga daydo heer ay bataan marka gabdhihii kaleeto oo muslimka ahaa oo xijaabanayay waxa kaleeto oo kamid ah xeelaha wanaaga ah oo subhanallahi masalan dadka Soomaaliyeed Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu ka dhigay dad diinta aad u jecel runtii diintooda aad bay u jecel yihiin masalan wadanka hadda Faransiiska ma dhicin weligeed meel goob ah oo Soomaali leedahay oo lagu cibaadaysto ama dugsi qur'aan lagu qabto ama diinta laga fidiyo weligeed kama dhicin weyna jiri jirtay Soomaali badan ama dad hore oo qurba u yimaada ama dad kale oo la mid ah inay soo maraan laakiin dad qaxootiya oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo aan waxba haysan oo yacni gidaarada iska joog jiray oo dad masaakiin ah inay iyagu noqdaan dadka u horseeda arrinkaas meeshii ugu horreysay ee xarun noqota oo diinta Ilaahay Qur'aanka lagu barto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala lagu xifdiyo ayay noqotay sidaas oo kale wadamo badan oo ama Afrika ama yaani Yurubta kamida Austria kamida Belgiumka kamida wadamo Luxembourg kamida wadamo aan laga maqli jirin ama meel aan la arki jirin waxyaalaha igu yaabka badnaa maalin dhaweyd waxaan tagay Canada meelaha atraafteeda ama geesaheeda ah magaalooyin ka mid ah dad Soomaaliyeed ayaa diin iyo dacwo iyo masaajid iyo khayr umada ama dadka ugu horseeday arrinkaasu arrin wanaagsan oo ijaabi ah weeye runtii dhinac yacni way naga taabatay oo dhibaatooyinka aan soo sheegay iyo burburka aan soo sheegay naga dhacay laakiin Ilaahay subxaanahu wa ta'ala qadartiisa iyo xikmadiisa wax walba oo dhacaya ama masaa'ib ha noqdaan ama dhibaatooyin ha noqdaan xikmad baa ku dheehan marka waxay ila tahay kulli xikmad Ilaahay subxaanahu wa ta'ala buu ka leeyahay dadka Soomaaliyeed ee meelaha ku baahay waxaan soo xusuustay markaan tagay yacni xuduudahaas Canada safar hore oo marka aan ku tagay dalka Finland waqooyigiisa u shisheeya dhinaca Ruushka magaalo yar oo xigta oo ku dhow xuduudiisa oo baraf miran ah ayaan waxaan ugu tagay habeen dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo markaas aan muxaadaro ku wada qaadanay iyo iswareysi iyo alxamdulillaah wixii aan kala bedelanaynay waano iyo maaragtay wacdiba halkaasna ka wada khayr badan oo laga yaabo meelo aan weligeed Ilaahay subxaanahu wa ta'ala loogu sujuudin ama looga adimin ama tawxiidkiisa iyo shahaadadiisa laga qirin inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala u adeegsaday dadka Soomaaliyeed rag iyo dumarba inay halka tawxiidkii iyo kelimadii Ilaahay ka ogaan dhulkana Ilaahay subxaanahu wa ta'ala isaga abuurtay isagaana iska leh wuxuuna Alla subxaanahu wa ta'ala Ilaahay subxaanahu wa ta'ala yacni amray in lagu caabudo dhulkiisa tawxiidkuna uu noqdo waxa ay adoomihiisu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ugu cibaadaystaan taasna marka waa dhexdooyin Soomaalidu ay u horseeday dad badan oo muslimiina ama dhul badan oo aanayba jiri jirin wax yacni tawxiida ama diin ah in lagu arko laakiin ay ku cusboonaysiiyeen dadka Soomaaliyeed taasuna dhinacyada wanaag ay ka mid tahay waxaan ku soo khatimayaa hal qiso oo ardayda iyo dhalinyarta
قصة وحاك كجرتة كتاب كان ليراه ذو علمي راحو لقو مقارو علمي يعني راح لقو مقارو واصح وحبا هيا هي وقتي يددال وحنا كشاكين يا ولني راه ودوني يقرأ كتابك إلهي سبحانه وتعالى إنو حفظيو وقوهي قاجيسن ضد آن مارت ميشاس كهلي كرين لكن مدو كصبري بل ميشا ذاتك ميت كان نحش كاللغوق آدو هبينك إنو دقال بدو وكساح دو مسجدك يدنتو كوكا اللفتي إلى مسايدك كتوجيو كدبنا ونقضو قف حافظه وكتابك إلهي سبحانه وتعالى حفظه سن مركا علمك هي دينته هي كتابك إلهي سبحانه وتعالى دلال إن لقب حيوبهي هي تأصنه هو درس وحيوته هي والدينته هي أرضي ذا لغضوا إن لقب حيان دلال سيدي تبت توصن هي جدك توصن لغو سغنا الله وحاقو سوى ختم إياه كلمة ديدة إذا وقتك قدام هذي إن أينو سيدا شعارك مؤتمرك ويهي أما قربها أنجوغنو أما وضعك أنجوغنو دل مسلم أنجوغنو دلان مسلم حين أنجوغنو مروا البابا إن لينو قبها هي إن أن وضع إلهي سبحانه وتعالى هي كتاب كيسه هي صراطك مستقيم كأن رعنو إلهينا سبحانه وتعالى أن نغصه أننا إلهي سبحانه وتعالى أن نغوها ننيه صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.